ciidanka booliska Tigray ayaa sheegay in la helay meedka gabadh ardayada ahayd oo dad aan haybtooda la aqoon ay afduubteen bishii Maarj 10-keedii. Gabadha ayaa la dilay dabadeedna la aasay. Mahla Tigray ayaa da'deeda lagu sheegay inay tahay 16 jir. Booliska ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan sida uu dhacay dilkeeda, balse waxay sheegeen in kooxii dilka geystay ay ku wargeliyeen halka ay ku aasan tahay, waxaana tacsi loo diray qoyskeeda. Waxa kale oo boolisku sheegeen in godkii lagu aasay la qoday, meedkeedana laga soo saaray, isla markaana ay howlwadeenno ka tirsan isbitaalka Macleod Aidher ay baadhitaano ka wadaan. Eedaysanayaasha sheegtay inay dembiga galeen waxaa ku socda baadhitaan. Booliisku waxay sheegeen in 6 eedaysane ay hadda u xiran yihiin fal dambiyeedka, wuxuuna xusay inay suuragal tahay inay tiradooda sii kordhiso maadaama uu baadhitaanku socdo. Xamse Ayman, CBS TV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.